بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إن حان كده حجنا عشرة إن تحنها أها إن حان صاد أما إن جبت لك كوادي جبت لك لبات ما أنتوا حان بلابي إن جبت لك سدحات جبت لك كوادي حان كذا هذا الناي وحلو يقع إنه كربون يستاميه سا جبت لك لبات وحان كذا هذا الناي هذا الكربونس وألفاتيكا يوراماتيك لبات بقى الكيني الكين سيدو كلا هي بنزين maanta waxaan fiirineynaa gruupkii labaad oo muhiim ah organic chemistry wax loo yaqaan functional group group iskaani marka laga hadlayo marka waxay muhiim u yihiin functional group waxay ka kooban yihiin dhowr qaybood category gaar ah dhowr nooc ayuu ka kooban yahay waxa kamid ah alcohol waxa kamid ah aldehyde waxa kamid ah كيتون حكمي ده أورجانيك أيسيد حكمي ده إستر وحكمي ده إيثر إن بوجين اللي حدث أيوه كهر لامرك هذا عبارة على كنا خذنا من أي مسوق عادن دوننا قيابته خر وحنكو بلا بينا لحدة قيابود أستامة هلا جوي قانو هنقطة جنرال فورمولا هذا هنقطة فانكشنال جروب كذا هنقطة سفكس كذا وأنت أهم سن كده من المدى وصو قادم دون ناقاب كله مجا عاوي يخاب كله خرا أيام فيرين دونه إيه كوا وعنسا هذا نكون بالله ونفنشن الجروبس وحنسمينا الجدول ير كاسون كوسو كوباي نمان فنشن الجروبس ك تسألها نيم فنشن الجروب name and functional group markan ka hadlayo tusaale ahaan one waxaan ugu horeeyo wax loo yaqaan alcohol waxaan kala ka fiirin doonaa general formula general formula ay leeyihiin الكحوليسك وحان كلافيرين ينا حلو يقانو فورمولا وحلو يقانو جروبك فانشنال جروب استراكجر فانشنال جروب وحن كلا فيرن إن النيم فانكشنال جروب وقدم بين وحن فيرن إن أحلو يقان صفة كسيدة انت صداقة بطو وحافظ ضانا يا مرتا وحافظ ضانا يا qaabkii aan ku magacaabi lahayn iyo qaabka aan ku aqoonsan lahayn iyo qaabka aan u sawiri lahayn inta badan hadaan ku hormaro marka number one alcohol la noo ah alcohol formula ugu caansan uu ka kooban yahay waa ROH structure of functional group marka la qoraayo waa OH oo loo akhriyay maxaa loo akhriyaa magaceeda hydroxide inta badan waxaa lagu qaldaa radicalka loo yaqaano hydroxide mararka qaar aniga waa isticmaalaa waa isku qaldaa si ardayga u kala fahmo hyphen OH waa hydroxide waxa iska leh alcohol ayaa functional group tahay this is so radical waa OH waterkii ku jirtaa okay safa kiskiisa marka la fiiriyo waa all waxa u dambeeya waa all functional groupka oo alcohol marka la fiiriyo safa kiskiisa waa all all of them qaabkaas ayaan samayn doonaa marka yaa ku xiga marka number labo two waxaa ku xiga wax loo yaqaano aldehyde number saddex waxaa ku xiga ketone ketones
Number 4 waxa muhiim ah loo yaqaan carboxylic acid or organic acid waxa kala muhiim ah group iska noogu jira wax loo yaqaan ester iyo qaybta ugu dambeysa oo ah ether wa inta hadaan fiiriyo marka wax loo yaqaan general formula aldehyde waa RCHO waxa kale loo qori karaa RC(OH). This is wa general formula uu leeyahay wax loo yaqaan aldehyde sidoo kale waxa ka mid ah wax loo yaqaan general waxay tahay structure of functional group kiisa waa carbonyl sa lagu dhawaaqo this is waa carbonyl carbonyl waa C double bond oo carbon oo laba bond ku haysta hydrogen oxygen ayaa waxa loo yaqaan carbonyl safix kiisana waa al oo xarafka al okay qaybta kala xigta oo muhiimka ah all of them sidaas ayay u sameeyeenaa marka iyo ku xiga ketone ketone wuxuu ka kooban yahay r c double bond o r waa isku mid structure of functional group ka functional group ka maayo sala loo magacaabana waa carbonyl waxa u dambeysa fakiskiisana waa on organic acid dan fiirino waa r C O O H or waxa loo qori karaa R C double bond O O H structure of functional group marka laga hadlayo waa C double bond O O H waxa loo yaqaan carboxyl carboxyl wuxuu ka kooban yahay carbonyl oo ah C double bond O ah balas hydroxyl waa carbonyl lagu daray wax loo yaqaan hydroxyl maxaa u dambeeya marka safixkiisu muxuu noqonayaa group iskan oic acid waxa u dambeyn doono oic acid okay ester uu imaa general formula heeda waa r c o o r okay si u qormaysaa marka waa C double bond O O R meeshaan wuxuu ka kooban yahay wax loo yaqaano ester iska leh ester esterkiya waxaa loo ka kooban yahay carbonyl balas coxy labaas marka isku daro ester ayaa samaysmaya okay maxaa u dambeeyin doona orka O8 maxaa safakiisu ah O8 last midka ugu dambeeya oo group iskan ugu dambeeya waxa lagu magacaabaa wax loo yaqaan ether ether iska waxay ka kooban yihiin waa R O R maxaa u ah O sidee loo qoraa oxy maxaa safakiisu ah waa magac leh maxuu ah oo ether ah this is marka group iskaani ardayga sidaa hadda u fahmo waa u fahanto waa aad iyo aad sababtoo ah waxa ugu badan imtixaanaadka lagu keeno ama loo isticmaalo waa formulooyinkani tusaale ahaan haddii structure aan arko u dambeeya OH oona wata alkyl group structure-kaasi waa alcohol saa darteed marka su'aalaha ugu badan qaababkan way ku imaadaan safakiska wuu ku imaadaa name of functional groupna wuu ku imaadaa wuxuu ku imaadaa waxa loo yaqaan structure-ka wuu ku imaadaa functional group-ka formulaha general formulaha wuu ku imaadaa sidoo kalena wuxuu ku imaan karaa magacii mararka qaarna waa arki doonaa qaabka lagu shaqeeyo oo loo magacaabo marka waxaa muhiim ah first oo muhiim ah inaad taqaano inta
waxaan isticmaali karnaa tusaale ahaan waxa u dambeeya all u dambeeya waxaan ku naqaan doonaa alcohol waxa u dambeeya all u dambeeya waxaan ku naqaan doonaa keto waxa oid ay ku jirtaan waxaan arki doonaa waxa loo yaqaan ester intaas ayaa qaybta hore oo ah maxay tahay waa functional group key as general maxaan fiirineynaa mid ayaan u soo qaadan doonaa waxaan ka bilaabeynaa alcohol waxaan ku xijineynaa aldehyde waxaan ku xijineynaa keton sidaas ayaan wadeynaa waxaan fiirineynaa marka midka ugu horeeya waxa loo yaqaano functional group iska mid aan u soo qaadanaynaa waxa ugu horeeya waxa loo yaqaano alcohol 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 iska marka laga hadlayo waxaa la leeyahay waa soo sheegnay waxaan ka hadlaynaa number one general formulahooda general formulahooda dhammaantooda waxaan dhahnay waxay leeyihiin hydroxyl group oo o o h r r-ta badana inta badan waxay u taagan tahay alkane alkaynkii caadiga ahaa ayaa waxaa ku dari doontaa meeshii inta u dambeysay ayaa waxaa ku daraysaa safakiska ugu dambeeya ool tusaale ahaan methane ahayd methanol ayay noqonaysaa maanta ethanol barobanol butanol bentanol waa arki doonaa groupiska marka laga hadlayo waxa ugu caansan alcoholiska waxa loo yaqaano ethanol ethanol uses badan ayay leedahay number one waxaa ka mid ah in loo isticmaalo alcoholic drinks waxay loo yaqaano waa inta badan waxyaalaha la isticmaalo oo khamriga loo yaqaano biirka oo kale ama winka oo kale ayadaa laga sameeyaa inta badan vegetables oo fermentation lagu sameeyo ayaa laga diyaariya waxaa kale ka mid ah wax loo yaqaano fuel ahaan in loo isticmaalo shidaal ahaan loo isticmaalo inta badan alcoholka ayaa waxaa lagu daraa ethanolka khaasatan waxaa lagu daraa gasoliinka ayaa lagu daraa inta badan faa'iidana way leedahay dhibaatana way leedahay waxaa ka mid ah faa'iidooyinkeeda in carbon emissionka ay yareyso dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ah vapor badan ayaa ka soo baxa vaporkaas ayaa vesicle-ka ama baabuurta dhibaato u geysta sidoo kale waxaa ka mid ah waxa loo isticmaalo thermometer thermometerka marka laga hadlayo waxaa la isticmaalaa oo ku jirta maadooyinka ku jirta mararka qaar waxaa la isticmaalaa mercury mercury beddelkeeda waxaa la isticmaali karaa thermometerka waxaa loo isticmaali karaa ethanol ayaa lagu shubi karaa homekana waa lagu diyaarsan karaa gurigana waa lagu diyaarsan karaa ugu dambeyn preservation of biological molecules ahaana waa loo isticmaalaa saa darteeda waxaan fiirin doonaa astaamaheeda properties-keeda marka laga hadlayo alcoholiska waxaa la leeyahay property ahaan inta badan groupiska carbonkooda uu yar yahay three carbon waxa ka yar water soluble waay haduu carbonka uu sii bato solubility-ga mar walba way sii yaraanaysaa sidoo kale waxaa muhiim ah ugu caansan groupiska ugu caansan waa ethanol iyo methanol okay waxaan fiirinaynaa marka qaabka loo magacaabo qaabka loo magacaabo alcohol naming of simple alcohol inta badan naming markaad samaynaysid okay waxaa muhiima qaab dhismeedkii aan tilmaamnay inaad dhaqaanid qaabka loo dhisayo tusaale ahaan mar walba safakiska waa muhiim oo h waxaan dhahnay waxaa galaya general formula wuxuu ahaa r o h r maxay noqon kartaa marka r inta badan waxay noqon kartaa wax loo yaqaano alkyl group ayay noqotaa mara qaarna way noqon kartaa rl way noqon kartaa laakiin inta ugu badan alkyl group alkylna wuxuu baranji ka ahaa alkane marka inta badan baranti jiinka waxa uu noqonaa wax loo yaqaano alkane qaabka alkane oo ahaa laakiin qaab qoraalka wuxuu noqon doonaa alkyl tusaale ahaan haddaan ku hormaro alkylka ugu horeeya waxaa waaye waa ch3 waa methyl tusaale ahaan ch3 markaan ra o h ay ku dhegto qaabka aan u magacaabi lahaa naming aan ku samayn lahaa tusaale ahaan waxaan aadaa ch3-gan asalkeeda ch4 markay noqoto ch4 ch4 maxaa waaye waa methane hal xabaa laga saaray waa ch3 meesha hasha hydrogen waxaa soo gashay o h marka asalka waxaa waaye waa alkane asalka maxaa waaye waa alkane qaabkii alkaneka marka methane methane markaan dhaho methane okay methane ayaa waxaan sameynaa bes waxaan ku daraa marka methane methanol la leeyahay waxaan leeyahay oo keliya methanol tusaale ahaan marka laba qaabaa loo akrin karaa inaan dhaho meth metha inaan dhaha kadib aan ku daro o h methanol buwaagta qaar waxay isticmaalaan in la isticmaalo oo ah alkyl group-ka aan la akhriyabo oo la dhaho maxaa laleeyahay methyl alcohol labadaba waa samayn kartaa waa arki kartaa methyl alcohol ama methanol
تسالهان سي H3 CH2 OH. Okay. This is مركان مقعاوة يمحان ليه يحي وحان ليه يحي الماما مركان CH3 CH2 This is carbon ولان ترسانا مركان carbon ولان ميخوا والابا والابا carbon لابا carbon محاوة إيث إيث مركان محان سمينا مركان إيثين عادي إيثين محان كدرا مركان حلو يقانو أول إيثانول أما إن عندها حلو يقانو إيثايل ألكهول إيثايل ألكهول لابد أبو وي بنانتا إن قابك أمك عادت قابك أدهدت لابد أقابات وي بنانتا أوكي وودي كرتا أمرك إيثانول ميثانول وحا مهم أمرك هل قضب أيا مهم قضبك مهم أمرك وحا وبسيشن كإن لشيغو إي كجرتو وحلو يقانو هدروكساقو هيدروكسايل كبوزيشن كي يكون دغنت هي ان لا تلمامه نمبر كده هو مهم تصال اهان كاني ميثانول وكربون 1 this is marka group iskan waxaa loo yaqaan arki doonaa primary alcohol is ay lagu magaca marka ina tilmaamto meesha ay ku dhagan tahay carbonka ay ku dhagan yahay waa ina tilmaamta tusaale ahaan this is okay CH3 CH2 CH2 OH inta badan marka aan rabno sida qaabka loo magacaabo loo magacaabo salaam markaan fiiriyo dhinaca u dhawda endiga endiga u dhawda hydroxylka waa kan ka carbon 1 waa kan kana carbon 2 carbon 3 this is carbon 1 carbon 2 carbon 3 waxaan leenaa marka carbon 1 oo ah way ku dhagantahay ku dhagan marka hydroxylko 2 3 3 maxaa waa propane propane waxaan ku bedelaa marka propanol ama waxa dhigi karta waxa loo yaqaan propyl alcohol This is marka winka wuxuu tilmaamaa marka nambarka uu ku dhagan yahay oo ku dhagan yahay hydroxyl group ku ku dhagan yahay qaabkaas loo wada marka ila 17 ugu horeeyso qaabka uu magacaabi karta marka waxa jira wax loo yaqaan classification oo ah la sameeyo alcoholka door nooc loo qaadaa marka buugga wuxuu tilmaamaa according marka laga fiiriyo number of r number of r meega r ayaa ku dhagan tusaale ahaan waa muhiim number of r markan leeyahay meega r cyanide ayaa ku dhagan waxaa jira wax loo yaqaan lagu magacaabo primary alcohol primary alcohol ka markan leeyahayno OH ta waxa ku dhagan hal R bisa ku dhagan inta badan first degree okay waxa jira wax loo yaqaan secondary alcohol number 1 number 2 number 3 tertiary alcohol su group kiskan maxay yihiin si fudud ayaan kugu tusaa marka si fudud primary alcohol secondary alcohol tertiary alcohol waxaan kugu tusaa marka number 1 primary alcohol marka ka hadlayno waxa leenahay waxay leedahay single r hal r bas ayay leedahay hydroxyl group ka waxa ku dhagan hal alkyl group ayaa ku dhagan tusaale ahaan structure aan u sameeyna formula aan u sameeyna waxa leeyahay r ch 2 oh this is formula hani wuxuu ka caawinaa marka this is meeqa r ayaa ku dhagan marka carbonka waxa ku dhagan marka laga reebo methane methane ayay carbonka wanaay kooban tahay haddii marka aan wala sameeyo hydrogen laga dhigo hadii hydrogen laga dhigana waa methanol waay okay this is laba r dan tira ka dhigo 2r c h bas oh akan tan ku mujina okay qaybta saddexaad waxa waa 3r marka la leeyahay marka primary secondary ama tertiary marka la leeyahay wax laga hadlayo waxa waaye waa number of r cyanide ka waaye r cyanide mar waa 1 mar waa 2 marna waa 3 tusaale ahaan hadaa inta kugu muujiyo fiir carbon waxa naqaana wuxuu leeyahay 4 gacan sax maxaa ku dhagan carbon kan oo ay ku dhagan maxuu kala wataa laba hydrogen laba hydrogen marka uu wato ay ku dhagan tahay single r hal r ay ku dhagan tahay waxa ku aqoonsanay inuu yahay primary
secondary markaan tilmaamayna maxay tahay this is carbon ka waakana afartiisa gacan waakana markay afartiisa gacan taa saataa OH markay halkaan tahay halkaan waxa ku dhagan hal hydrogen oo kaliya maxa ku dhagan bad hydrogen tii kala booskeeda maxaa soo galay laba R this is secondary alcohol okay tertiary alcohol siduu noqonaa markaa waa kaarboonkii waa kana afartiisii gacan waatana oo ejaa ku dhagan saddexda gacan soo hartayna waxaa ku dhagan wada R ku dhagan R R R this is marka waxa fiirin doonta kaarboonkaaga bisa fiirsin doonta kaarboonkii haduu hydroxide uu wato laba hydrogen uu wato oo ay ku dhagan tahay hal R ay ku dhagan tahay waa primary alcohol hadii hydroxide kaarboonka ku dhagan laba R ay wadato hal hydrogen ay ku dhagan tahay R tan inta badan waa soo tilmaamnay R buuxi u taagan tahay alkyl group ay u taagan tahay marka hadda ka halgan waxay waa taagan tahay waxa loo yaqaan alkyl group okay R R saddex R markay noqotana waxaan leenahay waa tertiary muhiimada akhriyntooda qaabka loo akhriyo ama qaabka loo magacaabo inta badan bas qaab structure ka fiiri hadii kaarboonka oo hydroxide ku dhagan laba hydrogen haduu wato maxay tahay waa primary primary inta badan waxaan isticmaalnaa wana isticmaalnaa tirada waxaan ku dhahnaa dhacdana waa geli karnaa horena waa dhigi karnaa tusaale aan example waxaan lahayd structure kaana qoray CH3 CH2 CH2OH tusaale aan kaarboonkaani waxaan ku muujin karaa oo meesha ku cad hadaan kan ka dhigno qaabkan kugu muujiyo wuxuu wataa laba hydrogen oo wataa wuxuu kala wataa OH na wuu wataa wuxuu wataa marka qaybta isku dhagan ayuu wataa saadarteeda marka maxay tahay marka this is primary alcohol qaabka loo magacaabo marka la magacaabo waxaan leenahay tirada la magacaabo bas tiri ay carbon uu ku dhagan yahay hydroxide inta ka soo 1 2 3 3 maxaa waay waa propanol waa proba propanol propanol marka inaan dhaha marka carbonka lagu dhagan yahay 1 waa primary propanol this is ama buu aqta qaar waxay dhahaan dhaxda la geliyay ee proba nol proba nol this is no arki kartaa qaabkaas oo kala number 1 ki gudaha la geliyo waa C marka waxaa lagu qaldaa oo la isku qaldaa marka tusaale ahaan structure kan ayaan qoray CH number 1 su'aal weydii ma this is muxuu yahay inaad ogaato marka aad ratid fiiri bis kaarboonka hydroxide ka kaarboonku ku dhagan yahay meeqa hydrogen uu wataa bis laba hydrogen haduu wato maxaa waay waa tusaale marka R hydrogen kan kuma dhagna kaarboonka kuma dhagna maadaama kaarboonkan uusan ku dhagnayn maxay tahay marka waa primary alcohol oo kaliya saadarteeda qaabka uu magacaabayso marka waxaanu qonaa marka this is 1 carbon 1 carbon 2 carbon 3 carbon 2 maxaa ku dhagan marka waxaa ku dhagan methyl 2 methyl 1 2 3 2 methyl waxaanu qonaysaa marka 2 methyl 1 qaacidooyinka sharciiga wuxuu kala mid yahay qaabka uu soo magacaabay branching of alkane branching of alkane qaabka uu soo magacaabay ayuu kala mid yahay marka 2 1 propanol waana baroba nol marka waxa lagu qaldaa tertiary inuu yahay tertiary saas kuma noqonaa marka 2R saajeen ma okay number 2 uu imaa okay number 2 marka ka hadlayno fiiri maxaa laga rabaa marka CH3 CH2 CH inta kuga dhajisa marka waxa kaga dhajisa OH intana waxa kaga dhajisa waxa loo yaqaan CH3 Okay. This is yes. Kuna jahta CH3. Okay. Carbon kan maxaa ku dhagan marka? Number 1 OH wata. Okay. Wuxuu kala wataa methyl. Wuxuu kala wataa wax loo yaqaan 1 2 3 OH ku dhagan methyl wata. Haye. Waa maxaa leena marka? Carbonki maxaa ku dhagan marka?
هل هيدروجين وتا لبا حكوا دكتور مركز this is hydroxyl group this is نمحوا مركز methyl group تسأل أهم مركز كا أو كل أو يهاي محلكم مجابا secondary alcohol تسأل أها this is أنا هذا نوع حديث hydroxyl group composition كان هنا جي كوفي عن تهسي وروحنا عنده اسكوميد لكن أو إشينا أنت سارة methyl group كان عندي yes okay This is carbon 1, this is carbon 2, this is carbon 3, this is carbon 4. One same. Okay, what can I say? Carbon ke lugu dhagan yahay waa carbon ke OH ku dhagan tahay waa indicate gareysa. Waxaan aan ka hadlayaa waa kin waxay tahay wax loo yaqaan carbon kaani meeqa ayaa ku dhagan hydrogen. Wuxuu wataa hal hydrogen. Inta waxa ka jira R alkyl ka jira inta alkyl ka jira. This is R another R. Laba R maadaama uu wato maxaa lagu magacaabaa marka? Waxaa lagu magacaabaa secondary ayaa lagu magacaabaa. Haye qaabka meeshii ku dhagan tahay feeri marka intay ku dhagan tahay 2 ayaa ku dhagan tahay 3 koow 2 3 4 4 maxaa lagu magacaabaa butanol 2 butanol This is secondary. Tertiary uu ma carbonka wada buuxi asiga oo dhan. Intaan methyl aan kaga dhaji dhinacaana waxaan kaga dhaji tusaale ahaan methyl dina aan waxa kaga dhajiyo wax loo yaqaan inta ii badi waxa iga dhigtaa CH2 inta waxa ka dhigtaa wax loo yaqaan methyl kale inta waxa ka dhigtaa OH haye carbon kan gacmiisna fiiri kan waa lagu dhagan yahay kan waa lagu dhagan yahay kan waa lagu dhagan yahay hydroxyl group meesha ay ku dhagan tahay geesay hadan marka lagu dhagan yahay waxa laga rabaa marka this is the gene gene ka hel gene ka waa kana 1 2 3 4 sano u dheeriya meesha u dheeriya mar walba fiirinaa gene ka u dheeriya sida caadiga ah this is kana marka branch u magacaaw this is carbon ku dhagan hydroxyl kana si gooni u sheeg tirada loo qaado 3 ahaado 4 ahaado shan meesha uu ku dhagan haddii tusaale inta wax badan ay jiraan tirooyin kale aysan jiraan carbon ku dhagan yahay tirada sheegay marka tusaale waxa ku dhagan yahay hada carbon 2 uu ku dhagan yahay tusaale waan carbon 2 2 okay aan ka hormarinaa horta labadood waxay ku dhagan yihiin hal meel maxaa marka waa 2 methyl okay 2 methyl hydrogen carbon ke ku dhagan tahay maxaa waa 2 hydroxyl ka 2 maxaa leenahay marka hydroxyl afwan maxaa leenahay 2 methyl 2 carbon ke ku dhagan tahay sheegay magaca gene ki sheegay 1 2 3 4 4 maxaa laha butanol okay hadaan badiyo tusaale ahaan example ka hadaan inta wax ku darsado tusaale ahaan inta waxaan ku darsaday 2 2 kale 3 number inta waxa fiirina marka tusaale ahaan 1 2 3 intana 1 2 3 4 nana ka bilaaw marka 1 2 3 haye 4 5 6 haye hydroxyl ka xagee ku dhagan tahay 3 ku dhagan tahay methyl ka xagee ku dhagan tahay 3 maxay noqonaysaa marka waxay noqonaysaa wax loo yaqaan 3 methyl waxa uu keenay marka waxaan rabaa ardayga inuu ogaado 3 kaliya iyo 2 kaliya ma ku imaan nambarka hydroxyl ku isba bedeli kara ay imiga caaw marka waa 6 waa hexanol this is waa qaabka ugu adag marka qaybaha marka la magacaabayo laakiin hadii formula aad fahanto tusaale ahaan this is hydrogen mode formula hadaa fahanto tusaale ahaan CH2 CH C oo kaliya hadaad fahanta marka muhiim waa qaybtan waxaan ka dhigay H aan ka dhigay inta ku muujiyay qofka inta fahmo uu fahmaa marka inta H ma wadato that's right marka wax ugu muhiimsan marka qaabka ugu adag waa kuwani waa iska fudud yihiin normalka caadi loo magacaabo ay fudud yihiin laakiin waa primary alcohol iyo secondary alcohol iyo tertiary alcohol marka aad magacaabaysid primary alcohol marka aad magacaabaysid waa qaabka caadi ah ee hydroxyl group ka muujiyo mar walba carbon inta badan ku dhagan yahay laba hydrogen ku dhagan shardiga waa laba hydrogen kan hela hydrogen oo taa kana wax hydrogen ah ma wato dhamaan geesaha waxa kaga dhagan maxaa waay saddex different waxa ku dhagan alkyl different ahada ama same ahada waa qaabka ugu muhiimsan loo magacaabo hadii magacaabid la sameeyo draw fudud yahay marka hada magacaabid aad fahantay draw fudud yahay marka drawing tusaale ahaan marka drawing wixii rawa lagu amri karaa noocii rawa lagu amri karaa waxa lagu dhigi karaa waxa sawirtaa marka 2 hexanol marka this is calaamada ay muujinayo 2 markaan dhaho waa secondary hexa
marka laga hadlayo waa barent jeenki way carbonadu ka kooban lix carbon oo tilmaamaysa all ma tilmaamaysa alcohol ee tilmaamaysa ina indas fahantid muhiima all ya kuna qaan jadwalkan ku soo sheegay hay tuudan hadaan tilmaamnay waa maxaa waay waa secondary way ay hexa ma tilmaamay macnaa tuud wax kala maana secondary kaliya tumkuut ma waxa kale waxa waay carbon ka labaad ayaa ay ku dhagan tahay hydroxyl group okay maxaa sameeynaa mar tusaale ahaan qorna si ina inta wax iga jirto muhiim waa CH3 ka dhig okay carbon ka labaad maxaa ku dhagan OH ku dhagan okay inta maxay ka seenaysa hal hydrogen seenaysa this is structure ka waka R wakana ay hydrogen ti watana OH ni watana this ay maxaa ku dhagan marka 1 2 laba xabaan haysta hexa hadii aan laba ka gooyo meeqo 4 4 ka dhiga si toos ah amu wa dheereena CH3 CH2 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 1 2 3 4 5 6 haye 1 2 3 4 5 6 sa sauna mara carbon kala baad maxaa ku dhagan marka maxaa ku dhagan oo ja ku dhagan hydrogen ee wadata qaab kaarta marka u keen marka nooc arti ka dhig qaab kaarta marka hadii aad fahantid nidaamka aad fahantid r this is primary r2 secondary R3 tertiary laakin R3 marka la joogo waxa inaad ka dhigtaa hal qayb aad ka dhigtaa oo branch qaybaha kalena maxaa ka dhigaysa branch gene ayaa ka dhigaysa meelaha qaar waxa ku arkayso ayada wax la sawireyno la isticmaalo zigzag in isticmaalo oo carbon ku taagan saas arkay doonta inta oo OH lagu dhijinayo tusaale ahaan kan magacaad lagu dhaho marka muxuu noqonaa intana waxa la leeyahay tusaale ahaan xabada laga bixinaa oo ah hal laba xab aan ka bixiyo example koob laba aye koob laba saddex saddex lagu dhagan yahay intana koob laba saddex afar this is qaab u magacaabaysi waa fududahay marka maxaa leena halka jeenka maxaa waay aye intee lagu dhagan yahay tu ku dhagan yahay koob laba 2 methyl aye koob laba saddex afar shan lix 2 methyl waa tan 2 methyl hexanol intaas ayaa waxa ku dhan wax loo magacaabo lagu magacaabo alcohol maxaa muhiim ah marka ina taqaanid waxa loo yaqaan qaabka loo magacaabo iyo qaabka loo qoro tusaale ahaan qaabka loo magacaabo sida caadiga way fududahay tusaale ahaan methanol ethanol propanol butanol pentanol hexanol aptanol wal urihi kara tusaale ahaan waxaan dhahay waxa sawirtaa waxa qortaa waxa loo yaqaan decanol ama octanol si fudud octanol sayla octanol maxaan qornaa OH qoro molecular formula la qoraa bis OH markaan qorto haye octa meega waay waa 8 haye C8 alkyl ka dhig 8 laba ku dhuf waa 16 tobeli halku dhuf 17 this is why gonna matter this is waxa tahay waa octanol waa caadi wax tiramo oo dabraamil secondary ma haye tusaalahan waxa la yidhaahay waxa loo sawirtaa waxa loo yaqaan decanol decamo oo ilaa iyo qorarta ko all badan arka haye deca meega waay waa deka waa 10 sinteen 10 labaatan laba ku dhufa labaatan halku dar labaatan iyo ko haye magacaaw saw magacaaw haye qor tusaale ahaan halii qor C5 H11 OH haye iskana alcohol ka magacaaw labadii qaab aan tilmaamay haye OH hadaan arkiya waa alcohol all ina isticmaalo muhiim waa 5 maxaa waa shan benta haye benta no okay ay tirada yar ay 4 ka dhig 4 lagu dhuftey 2 waa 8 lagu dar 9 oo OH sam magacaaba marka buta haye OH na waxaan akhrina all buta nol this is waxa kugu muhiimsan oo lagu soo gaabiyo qaabka loo magacaabo iyo qaabka loo akhriyo iyo usage-ka inta ugu muhiimsaneed marka laga hadlayo alcohol halkaas ayaan ku joojineynaa
kiyo kaayo.